wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada tabinteenna wararka oo aalaaba xiliyadan oo kalehaada ka daawataan sahal t v wararkeenan waxaynu ku dul istaagi doonaa xaaladaha dowlad deegaanka soomaalida dagaalo culus oo ka socda gobolka afdheer unugyo al-shabaab aha oo ku sugan gobolkaasi afdheer una sii tallaabaya dhanka gobolka shabeelle xukuumada dowlad deegaanka maxay oga hadli laadahay dagaalka halkaasi ka socda ciidamadii militeriga ee loo igmaday in ay ilaaliyaan xuduudaha ay labada dal wadaagaan xaggay u dambeeyeen maxay ciidamo tayale u imaan layihiin gobollada afdheer iyo shabeelle dagaalkan maxaa loo dhayeelsanayaa dad shacab aha oo la sheegay in ay taageersan yihiin kooxaha al-shabaab kuwaasi oo tabashooyin <muchos> badan ka qaba xukuumadda dowladegaanka soomaalida qodobadaas ayaynu ku lafa guri doonaa warkeedhan haduwey baraali ka noqday intaasi ka hor hadday tahay markiidin ku horreysay oosal tv naga daawanaysaan fadlan nagu soo biira oo chaneelka sabskribedah gambaleylka furta si muuqaaladeenna goorwalba idiinsoo gaaraan siina sheergareeya si uu saaxiibada kale ee wararka jecel u gaaro mahadsanadiin aynu ku bilownay maalmihii ugu dambeysay dagaalo goos goos ah ayaa waxay ka socdeen qaar ka mid ahaa deegaanada gobolka afdheer kuwaasi oo u dhaxeeya ciidamada maleeshiyaadkaa ee ku sugan deegaanadaasi iyo sidoo kale maleeshiyada al-shabaab oo la sheegay in ay ka tallaabeen xadka kala qaybiya soomaaliya iyo sidoo kale dowlad deegaanka soomaalida waxaa la sheegay in ciidamo tiro badan aan lahayn oo al-shabaab ah ay halkaasi ka tallaabeen al-shabaab oo og xaalada kala guurkaha ee hadda ay ethoobiya ku jirta iyo kala diristii ciidamada gaarka ee liyu booliska ayaa hadda waxaa u muuqata in ay ka faa'iideysan karto qorshe ah in qorshihii hore ee sanad ka hor ka fashilmay ay maanta ay sameyn karayso weli ma jirto ciidamo xoogeysan oo markaasi ka hor imaan kara iyadao oo dhowr maalin uun ka hor uu madaxweynaha dowlad degaanka soomaalida uu imaaday meel ka mid a gobolka afdheer halkaasi uu ku abaalmarinayay kuwii sanad ka hor dadkii shacabkaa iyo saraakiishii sida weyn uga qayb qaatay dagaalka balse taasi maxaa ka dambeeyey dagaalo goos-goos aha ayaa weli waxaay ka socdaan deegaano ka mid ahaa gobolka afdheer isla markaana u dhow labada gobol xadka ay wadaagaan waxaa la sheegay in qeybo ka mid ahaa dadka ku dhaqan gobolka afdheer ay taageero ka helayaan kooxaha al-shabaab sidoo kalena qaar ka mid ahaa ragga wata unugyada al-shabaab ay ka mid yihiin dadka deegaanadaasi u dhashay al-shabaab ma kala garanayso dhulka dawlad deegaanka soomaalida oou ugu badan dhulka gobolka afdheer oo ah dhul hawdah islamarkaana ay adag tahay sida loo kala garto ama looga tallaabo waxaa xogo hoose aynu heleyna ay ku soo warramayaan in dadka shacabkaha ee gobolkaas ku dhaqan oo dhibaatooyin badan iyo sidoo kale xagjirnimo ka tirsanaya xukuumadda uu horjoogaha ka yahay mustaf maxamed cagjar ay sheegeen in iyagu ay ku qanacsan yihiin inay al-shabaab ay soo galaan gudaha dowlad degaanka islamarkaana ay dagaal iyo khalkhal amni xumo ay halkaasi ka abuuraan maadaamo xaqii iyo xuquuqdii ay dowlad deegaanka ku lahaayeen ay ka waayeen maxay uga hadlila-ayeen xukuumadda dawlad deegaanka dagaalkan iyo kooxaha al-shabaabka ee halkaasi soo galay weli madaxweynaha dawlad deegaanka ma uusan ka hadlin dagaalkaasi islamarkaana waxauu muuqdaa inuu yahay mid iska dhagatiraya maadaama uusan haysanin ciidan cudud iyo xoog leh sidii kuwii sannad ka hor ka hortegay xoogaggii al-shabaab ee markaasi isku soo uruursanayay gudaha dowladdeegaanka waxaa jira ciidamo militeri ah oo bishii abril laga soo bilaabo lagu soo daabulayo gudaha dowlad deegaanka islamarkaana loogu talagalay in ay ilaaliyaan xuduudaha labada dal ay wadaagaan balse ciidamadii militariga ayaa waxaa lagu soo waramayaa in mar kale dib loo qaaday islamarkaana la rabo in laga dagaalgeliyo gobolka axmaarada oo jabhadda faano khalkhal amni xumo ay ku beertay taasi oo saameyn ballaaran ku yeelatay dalka ethoobiya toddobaadyadii ugu dambeysay waxaa la sheegay in ra-iisul wasaare abiy axmed uu amray in qaar ka mid ahaa ciidamadii liyu booliska oo haraaga ahaa oo markaasi qaarkood laga dhigay booliiska caadiga in markaasi lagu soo wareejiyoy xuduudaha oo ciidamada militariga laga qaaday ilaayo inta ay uga soo laaban doonaan taasi ma aysan si fiican u suurta gelin oo waxaa la waayay ciidamadii xoogga lahaa ee layu booliska oo iyaga intooda badanba la sheegay waqtigii isbeddelku uu dhacay isla markaana lagu dhawaaqay in la tirtirayo ciidamada liyo booliska in dhammaantood ay ka wada carareen qaarkoodna lagu kala daray ciidamada militariga ee ethoobiya kuwaas oo hadda ku howlan xaalado dagaal oo markaasi ku furan ethoobiya waxaa lagu soo warramayaa in ciidamo badan la qaaday qaarkoodna horay loo qaaday kuwaasi oo laga riday gobolka axmaarada oo hadda qaarkood la sheegay inay ku sugan yihiin goondhar iyo bahardaar kadib jabhadda fano oo u xoog sheegatay xukuumadda ra-iisuul wasaare abiy axmed isla markaana toddobaadyo ka haysatay magaalooyinka qadiimigaha ee goondhar iyo bahardaar mustaf maxamed cagjar xaalka uu ku cakiran yahay islamarkaana waxa uu ku fikirayaa sida uu u maarayn lahaa dowlad deegaanka soomaalida iyo amnigeeda hadda qaar ka mid ah gobolada dowlad deegaanka amnigoodu ma sugno oo waxaa ka dhex dagaalamaya kooxaha al-shabaab gobolka afdheer iyo shabeelle waa muddo toddobaad ku siman waxaa ku jira kooxa al-shabaab ah oo isku sii urursanaya iskuna habarwacday kadib markii ay meesha billiqaysteen ayna arkeen wax ciidamo oo cuduud leh oo ka difaaci kara sidii kuwii sanad ka hor ee hulul ku jabiyey ma aysan la kulmin oo waxaa la sheegayaa in ay u badan tahay halkaasi in ay ka samaystaan saldhigyo ciidamo kuwo la mid ahaa sida kuwa soomaaliya ay ku leeyihiin si ay amniga khalqal u geliyaan islamarkaana halkaasi ay noqoto goobo ay oga duulaan waxayna taageero ka helayaan sida la sheegayo dad shacab aha oo markaasi dowladdu ay gacan bidaxaysay degmada emay dad shacab aha oo ku dhaqan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in xuquuqdooda aysan ka helin xukuumadda dowla deegaanka horay waxay cabashooyin kala duwan uga soo baxayeen degmada rasso oo la sheegay inay ka jireen isku dhacyo qabaa'ilo kuwaasi oo haba yaraatee wax kale dhexdhexaadin ah aysan ka helin dhanka dowladda dad badan ayaa isku laayay dhulal badan baa laysku qabsaday balse dowladda waxa ay e sheegtay in ay dad u direen dadkaasina aysan sidii la rabay uga howlgelin dadkan shacabka a oo iyaga iskood isku abaabulay ayaa waxay ugu dambeyn go'aansadeen in kooxaha al-shabaab iyo wax walba oo amniga dawladeegenka khalkhal gelin karaa ay heshiis la galaan waa sida xogo hoose aynu ku helino oo inooga imaanaya dhanka dowla deegaanka soomaalida daawadayaal xogahaasi wixii ka soo kordhaa dib ayaan idin kala soo wadaagi doonaa taniyo kulankan kulanka xigo intaan ku kulmi doonno sidaas iyo nabadgelyo